wabar maxamed wabar axmed wabar cabdi ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada bula burde ee gobolka hiiraan waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle maamulka degmada bula burde oo horkacayo guddoomiyaha degmada faysal haajir aadan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwana wabarka ayaana waxa uu gacan qaaday bulshadii sida diiran ugu soo dhaweysay garoonka diyaaradaha degmada bula burde soo dhaweyn kadib ayaana wabarka waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada isagoona halkaasi kula hadlay bulshada ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka degmada bula burde wabar waan ku mahadsan tahay labada joor oo buulo burte noogu timiday oo waqti xun aan ku jirno oo todoba sano ay go-toon tahay maanta ay tahay maalin khayraad waxaan soo dhaweynay wabarada wabarkii ugu sharaf badnaay reer buulo burto waxaan qirayaa inaan maanta loo kala harin si sharaf ah oo dadnimo lena loo soo dhaweeyey boqor maxamed boqor axmed boqor cabdi boqor wabar sidoo kaleeta waxaa wabarka soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada faysal haajir aadana wabar maxamed wabar axmed wabar cabdi waxaan leenahay ku soo dhawaaw degmadan waa degmadaadii waa deegaanadii waxay ka mid tahay deegaanada farada badan mid ka mid ah ee aa ku hoos yimaada oo aad dhaqanka u ahayd gabagabadii ayaana waxaa goobta ka hadlay wabar maxamed wabar axmed wabar cabdi isagoona aad ugu mahad celshay bulshadii sida diiran ugu soo dhaweysay degmada walaalayaal waa mahadsan tihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee walaalnimada leh ee kalgacalka leh aad nagu soo dhaweyseen aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa reer buulo burto sidaa u dhantiinood noo soo dhaweysiin waa idinkaga mahad celinaynaa aad iyo aadaan u mahadsan tihiin intaas kadib waa sax waa mar kale oo aan idinku soo laabtay ujeedka socdaalkaygana wuxuu yahay inaan indhaha ku soo jeediyo degmada buulo burto xaqiiqada dhabta waxay tahay duubabka soomaaliyeed ama duubabka reer hiiraan mid ka mid a hadduu idiila jooga ayagoo dhan way idiila joogaan sidaan annaga isugu xirannahay inaad idinkan isugu xirantihiin aan jecelnahay boqolkiiba boqol annaga waa isku xirannahay waan iska warqabnaa midkeen hadduu meel tago kuwa kaleoo dhan asigaa wakiilka ah sidaas si la mid a yaan rajaynayaa odayaasha deegaanka noo joogane inay dhammaanteenba ay wakiil naga wada yihiin sikiriya cali raage warbaahinta qaranka bula burde